buuggan oo la yiraahdo leader within you ama hoggaanka gudahaaga ku jira waxaan ka hadalnay muhiimadda uu leeyahay ama sida uu qofku wanaagiisa u soo saari karo haddaba insha Allah taala haddaad danaynayso chapter walba waxaan kaga hadalnay anagoo af Soomaali u biyo dhignay oo aad isleedahay aad ka faa'iidaysatid si noloshaada uu macna kuugu sameeyo insha Allah sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan waa mas'uuliyad anaga dhan wada saaran markii aad dhamaysato message-kan fadlan la share garee dadka kale nuguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujino bulshadeena السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله وأنا السلام يا ملك استو دونك جوكتا ما ogsoontahay inaad wanaag leedahay ilaahay inuu subxaanahu wa ta'ala qof kasto anaga nagamida u abuuray in wanaag uu ku jiro ama fiicnaan u leeyahay haddaba sideed fiicnaantaada u faahfaahin kartaa ama uga faa'iideysan kartaa ama ummadda uga faa'iideyn kartaa waxaad uga faa'iideyn kartaa inaad ogsoonaato wanaagaagu waa wax adiga gudahaaga ku jira gudahaaga waxa ku jirana waxaad u baahan tahay inaad banaanka keento buuggan oo la yiraahdo leader within you ama hoggaanka gudahaaga ku jira waxaan ka hadalnay muhiimadda uu leeyahay ama sida uu qofku wanaagiisa u soo saari karo dhowrka qodob ama 10 qodob aan buuggan ka hadalnay waxay ka caawinaysaa inaad fahanto sida adiga wanaagaaga aad dibadda u keeni karto number 1 waxaad leedahay saameyn influence baad leedahay siday saameyntaadu ay u noqon lahayd mid adduunkaaga iyo aakhiradaadaba wax ku tarta number 2 inaad fahanto nolosha haddii aadan priority ku noolaanin ama aadan ku noolaanin inaad waqtigaaga ka faa'iideysato ama aadan waqtigaaga wax fiican gelinin in waqtigu noqonayo mid aadan ka faa'iideysan lagana yaabo inaadan hadhowto aad shalaydo characterkaaga iyo dabcigaaga iyo dabeecadaada iyo qofnimadaadu ma ahan mid adiga kugu tolan waa mid aad dhisi karto ama aad dumin karto inaad characterkaaga iyo dabeecadaada dhisto noloshu ma bakeri ama koobka sidaad u aragto inuu ama half empty yahay ama uu buuxo sideed u aragtaa waxaan subax walba oo aan soo kaco afta adkaarta isweydiiyaa ma waxa wanaagsan baan arkaa mise waxa xun baan arkaa mararka qaarkood naftaada iyo shaydaanku waxay ku tusayaan noloshu ama koobku inuu half empty yahay waa inaad la dagaalantaa oo xasuusataa waxaan alxamdulillah u dhahno inay tahay nimcooyinka Allah subhanahu wa ta'ala inaan la tirin karin and that is the positive mindset ka lagu sheegay why because iblis goalkiisa is a scarce mentalities laakiin Allah rahmaanka ah noloshu waa inaad fahantaa arintaas inay tahay attitude noloshu attitude-kaaga muxuu yahay ma waxaad aragtaa attitude-kaagu inuu yahay mid lagu siiyey oo aad dhaxal u heshay mise midaad adigu go'aansanayso sidaad wax uga bedeli karto serving peoples in aad dadka service garayso rather than inta adiga lagu siin lahaa oo koobka biyaha lagu shubi lahaa in aad leedahay aragti dheer ee gudahaaga ka imaata si aad u jaangoyso nolosha waqtiga iyo waxa aad haysato self discipline saad u control lahayd ama u xakameyn lahayd waswaaska iyo dadka ama dhibaatooyinka inta ugu badan raba inay waqtigaaga qaataan oo adiga ay ka dhigtaan daawade ama ugu dambeyntii oo aan ka hadalnay sidaad u samaysan lahayd nolosha inaad noqoto mid kobca oo kora oo isbedel sameeya oo aanan noqonin fadhiid mar waliba farta meel ku fiiqa oo dhaha ma ogtahay waxa dhacay maxaa yeelay geed ma tihid maxaa yeelay guri ma tihid maxaa yeelay ma tihid waxyaabaha Allah subhanahu wa ta'ala ay abuuray laakiin waxaa tahay qof nool oo xaya oo karaamaysan haddaba insha Allah ta'ala haddaad danaynayso chapter walba waxaan kaga hadalnay anagoo af Soomaali u biyo dhignay oo aad isleedahay aad ka faa'iidaysatid si noloshaada uu macna kuugu sameeyo insha Allah